How are you, my friend? Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah kid marka labaadna waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya iyo shacabka Kenya sida wanaagsan ee nalagu soo dhaweeyay magaalada xeebeedka quruxda badan ee Mombasa. Mudane madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku dhisan darisnimo, iskaashi, xasilooni iyo is-xushmayn. Maadaama Presidente Uhuru uu yiri "You can choose a friend but you can't choose a neighbor," waa sax. Arrintaas waa mid meesha ku jirto. Saaxiib waa heli kartaa laakiin daris ma dooran kartid. Waa midduu Ilaahay kuu dooray oo ah adduunka bilowgiisi iyo adduunka dhammaadkiisi. Haddaba madaxweyne, maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin, waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan sii xumaanayay wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirka iyaga halka uu hadda joogo si aan u xoojino iyo kordhinta iskaashiga labada shacab si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheennu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa annagoo wadajirna dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo lagu fogaanayo wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna. Waxaanu ku dhaqaaqi doonaa u hoggaansanaanta mabaadiida dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, argagixisada, tahriibka iyo dembiyada caalamiga. Hadafka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah xaqiijinta amniga qaranka ee labada dal, in la abuuro xaalad wanaagsan ee ku aadan horumarka xasiloonida iyo in si wax ku ool ah looga jawaabo xagjirnimada, hanjabaadaha amniga, dembiyada ka gudba xuduudyada iyo caqabadaha cusub. Ugu dambeyntii waxaan hoos ka xariiqayaa in aan ka shaqeeyo meelmarinta mabaadiida kor ku xusan, waxaana aan sii wadi doonaa ilaalinta madaxbannaanida iyo qaranimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha ku dhisan sinaanta ee wadamada gobolka iyo qaaradda. Marka waxaan rabaa horumar iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaalad aan ka shaqeyno. I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers that they stand up for the prosperity and the security of the region. Waxa jira arrimo xasaasi oo markasta labada dal soo noqnoqdo oo ay ugu mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taallo. Jawaabteedina aan sugi doono. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan horumarkeena ka shaqeyno, ganacsigeena aan ka shaqeyno, wixii mustaqbalka ahna aan si wadajir uga xaajoonno oo aan howlaheena mustaqbalka dhammaysanno. Thank you.
my friend. Garibu.